مناسبة كوبان oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa ahayd mid lagu shaacinayo gaadiid cusub oo mootooyin ahna qaar loogu talagalay inay gaar u noqdaan madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo isla markaana lagu soo kordhiyay gaadiidkii u khaaska madaxweynaha mudane Xirsi Cali Xaaj Xasan wasiirka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka hadlay gaadiidkaasi mootooyinka ee u gaarka madaxweynaha ayaa sheegay in dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne Axmed Silanyo ay ka go'an taay horumarinta wadanka qaybihiisa kala duwan maruukaad le wasiir xasi mootooyinkaasi iyo muhiimadda ay leeyihiin ayaa ku tilmaamay qaar lagu maamusayo madaxweynaha gaar ahaan waqtiyada uu ku guda jiray shaqada qaranka kuwaas oo horgeli doona halka ay kuwa kalena dabageli doonaan ilaahay mahadi weeye ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ku mahadinaynaa in uu inoo suurtageliyay dawladda uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Siilaanyo inuu inoo suurtageliyay horumar badan oo dalka ka socda horumarka ayay tahay dhinacyada kala duwan ee dawladdu ay ku tallaabsatay in mar la dhiso horumarka yacni la taaban karo ee waxa weeye infrastructure-ka iyo wadooyinka iyo dekada iyo madaarada iyo waxa weeye guryaha dawladda ama xafiisyada dawladda iyo wasaaradaha iyo waxyaalaha lamidka oo wax la taaban karaa sidoo kale iyada oo ah xagga shuruucda iyo policy procedures-ka oo dawladdu ay waxa weeye in badan ka qabatay sidoo kale iyadoo nidaamka iyo protokoolkii habsami u socodka dowladnimada iyadana gacanta lagu hayo ayay tan qayb ka mid tahay in mootooyinkii maamuuska madaxweynaha ee waxa weeye hortiisa iyo dabadiisa galayay hor iyo dabagelayay la soo iibiyay oo ciidamadiina lagu tababarayo oo runtii hadday xaq nabadgelyo iyo xaq waxa weeye ciidan iyo xaq waxa weeye dhismaba tahay aad loo horumariyay ayaan saaka insha Allah ta'ala ku soo bandhigayna halkan waxaana insha Allah ta'ala iyo practical ka muuqan doonaan madaxweynaha iyo la socodkiisa iyo habsami u socodka dawladnimo ayaa insha Allah ta'ala ay ka muuqan doonaan wasiirka madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa madashaasi uga mahadnaqay cid kasto kala shaqeysay hirgelinta mootooyinkaasi waxaana uu xafladda ka sheegay in madaxtooyada Soomaaliland dib u dhis ballaaran lagu sameeyay lana dareemi kara shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya aad iyo aad ayaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu mahadinayaa intii nagala shaqeysayna uga mahadcelinayaa bulshada Soomaaliland leeyahay waa dawladdeena inuu korinayno maalinba shay ku darayno marka taasaanu insha Allah ta'ala ku soo bandhigayna madaxtooyada shalayto sida waa kaydi maanta sida adagtahay u egtahay waa dareemi kartaa faraqa u dhexeeya waana intaas oo loogala sii dhawaada haddaynu waxa weeye inagu tacabkeena gelinayo xoogeena iyo maskaxdeena muruqeena gelino kuna kalsoonaano waxaanu gaari doonaa maalin inaan cidna u baahnaa ilaahay mooyaane geesta kale mudane Xirsi Cali Xaaj Xasan waxa uu ka hadlay saddex ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada oo tababar dibadda loo diray si ay u soo bartaan hannaanka dawladnimo sidoo kale saddexdan dhalinyarada ah oo loo diri doono Yurub loo diri doono oo iyagana la soo bari doono tababar oo insha Allah ta'ala ku maqraan doona muddo saddex wiiga ku maqraan doona waxa weeye tababarka insha Allah ta'ala yana waxay soo qaadan doonaan tababarka dawladnimada iyo maamuska ayay soo qaadan doonaan insha Allah ta'ala waa dawladnimadeena oo aynu doonayna inaynu korino dhinac walba ka dhameystiro oo ka dhisno hadday tahay xagga systemka iyo hadday tahay xagga habmaamuska iyo nidaamka dawladnimada iyo hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo horumarka iyo hadday tahay waxyaalaha la taaban karo ee infrastructure-ku ay ka mid yihiin ee ka mid yihiin waxyaalaha badan ee dawladdu ku tallaabsatay gaadiidkan cusub ayaa wax weyn ka tari doona bilada iyo habka maamuska madaxweynaha